gudoomiye soo dhow ugaran bal warbixin kooban waxa laga siisaa deegaanka janaale iyo muddooyinkii dambe waxaa jiray in ay soo dhiibayeen rag ka tirsan kooxda qawaarijta al-shabaab tiradooda iyo xiriirada ay la soo sameeyeen maamulka bal warbixin kooban naga sii bal bismillahi raxmaan raxiim raadio muqdisho waa mahadsan tahay xaga carab sidoo kale adigaa mahadsan tahay dhammaantii noolihii ay dowladda noo idmatay aan ka wadnay deegaanka janaale gobolka shabeelada hoose koonfur galbeed soomaaliya ayaan shaqooyinkii dowliga ka wadnaa saa u tahay meesha ugu dambeysay shabeelada hoose marka loo eego ay dowladda koreysay waaye runtii aad soo badanayo dadka soo baxaya shabaabka maadaama ay arkeen dhibaatooyinka iyo akiraada iyo sababta ka muuqato mudda sabaarijinta guurgalka ah jeego erey janaale dhallinyarada waxay sameynayaan inay shabaabka kasoo baxaan ay dibgurus u sameeyaan ay halhal labalaba isku soo dhiibaan waa tahay inta badan markaad fiirisid deegaanka janaale waxaad moodaa in ay aada ugu duwan tahay deegaanada kale mar walbo bil walbo ragba issoo dhiiba dadka issoo dhiiba ee kasoo baxa kooxda qawaarijta al-shabaab maxaad samaysaan sidee ula macaamishaan runtii al-shabaabka issoo dhiibayo marka hore sima noo qaabilsan oo sameynayo waarigelinta aan u magacaawnay ana iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed in october diriga janaale iyo saraakiisha kale mas-uulidda iyo booliska runaantii maantoo kale waa maalin weyn noo tahay waxaa isuu diiday nin la dhahayo cabdirashiid maxamed cabdi oo khawaarijiinta dhexdooda loogu yaqaano indha cadde ayaa maanta isku soo dhiibay sada 14 october iyo maamulka seegta 83aad erlaasiyo eragay ka shaqeeyey arinmool iyo inta maamulku ku magacaabay arrintaas go-aankii isku deeday ranjiray soo sabaali ugu jeeray runtii marka wuxuu ka shaqeynayo shabeelada hoose ka shaqeynayo maanta waxay noo suurta gashay inaan xiriig la sameyno oo ayaantan dhan awadnay soo diibo ciidamada xooga dalka soomaaliyeed gaar ahaan october marka waxaan la macaamilaynaa markii ninkaanoo kale isoo diibo markii waxaa loo sameynayaa soo dhaweynaa loo sameynaa waxaa la dejinayaa qoraa la dejinayaa waxaa loo bilaabayaa lacag duna ah dowladda federaalka iyo dowladda galbeedba wasaaradda amniga galbeed ay mas-uul ka tahay maamul gobolka shabeelada hoose kadibna waxaa la sameynayaa markii xog wareysi iyo waxyaabo kale markuu na siiyo kadibna waxaan usoo gudbinaynaa xarunta dhaqan celinta dhawo magaalada muqdisho mustoda lukina si uu usoo qaato rebentation oo loo soo dhaqan celiyo kadib muxuu dadka ka mid noqdo waa tahay waxaa badanaya marka soo dhiibitaankaa badanayso runtii waa utahay baaka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madana xasan sheekh madaxweyne cabdicasi lafta gareen ay si wada jir ay u bilaabeen inay dadkii soo dhiibay koonfur galbeedba ayay wada cafiyaan cad madaxweynaha ayagoo ka faa'iideysanaya dadka mar walba waxaan ku wacyigelinaya soo dhiibaya waa tahay markaad eegtid muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isoo dhiibayay rag badan oo ka tirsan kooxda qawaarijta labada bilee u dambeysa tusaale ahaan tirada isoo dhiibtay maxaad ku qiyaasi kartaa noogu sheegi kartaa runtii labada bilood ugu dambeeyey maadaama ay socotay xaalad elnina dadka dugudkooda ay biyo ugu galeen ugu yaraan waxaan maraynaa celis sabantan waxaan maraynaa waa kii 15-aad oo isoo dhiibay isoo dhiibay ciidamada dowladda maamulka deegaanka janaal sidii labada bil ugu dambeysay midkaana ku ah lix horena waxay ahayd sagaal isoo dhiibtay si lixaada labada bil ugu dambeysay isoo dhiibanta elnimaha ay socotay
waatahay marka ugu dambeyntii maxaad u soo jeedinaysaa ragga kale weli ku harsan ama ku sugan goobaha argagixisada ama qabaarista, maxay tahay baaqa iyo taladaad usoo jeedinaysid? Baaqa iyo talada aan soo jeedinaya waxa waaye inay dowladdoodu soo dhiibaan ay ka faa'iidaystaan cad madaxweynaha uu soo dhiibay, maadaama ay ka go-an tahay anaga dhan aynay go-an tahay inaan la dagaalanno meel walba ay joogaanaan dib walba ay joogaanaan la dib walba ay ku tahay ina la galno, maadaama aynay go-an tahay ninkii isuu dhiibana cadis loo fudinayo anagoo ka faa'iidaysanayna cadis madaxweynaha uu soo dhiibay, dadkaasna aanu la dhaqmayno dadka soo dhiibay si wanaagsan, aanu samaynayno ganacsi waxbarasho ganacsi loo abuuro ay shaqooyinkooda nolomaalmadooda caadi ay soo laabtaan, qofkii raba inuu dowladda u shaqeeyo oo askari laga dhigo dadka waxaan u haynaa inaan dhaqaa xilu sameyno kadibna ama bulshada soo kama maqno ama dowladda u shaqeeyo. Marka waxaan leynahay kasoo baxa gaara idin nahay gacma furana kusoo dhawaada. Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala. Aada baad u mahadsan tahay gudoomiye.